dowladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa qaaday howlgal ballaaran oo qaybo ka mid a wadooyinka magaalada hargeysa ee caasimada somalilan ah ku burburinaysa sidii loo dhiso bilicda magaalada hargeysa. dadka iyagoo goobaha laga burburiyey ayaa cabasho ka muujiyey siyaabaha ay dowladda hoose ula dhaqantay islamarkaana ay meelihii ay deganaayeen ay uga burburisay. waxaa warkan magaalada hargeysa nooga soo diray maxamed cali xaashi. dowladda hoose ee caasimada hargeysa ayaa waxay fulisay olole ay ku burburinayso wadooyinka waaweyn ee dhex mara caasimada hargeysa, dadka iyagu ka ganacsada goobaha yaryar ee ku dhex yaala wadooyinka. sidoo kale waxay burburisay goobaha yaryar ee ku hor yaala goobaha meheradaha waaweyn iyo weliba dhismayaasha caasimada hargeysa, waxaanay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin cid dambe oo isticmaasha gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee caasimadda. waxaa halkaasi ku sugnaa maayir ku-xigeenka caasimada hargeysa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. dadkii iyagu danyarta ahaa ee ka ganacsanayay halkaasi oo la hadlay Karsal TV ayaa waxa ay sheegeen inaan la ogeysiinin haba yaraatee ololahani, balse ay dowlad ay gebi ahaanba burburisay, islamarkaana waxa ay tilmaameen inaanay waxba ka ogeyn. waxaan la waxa lawtuusa la siiyey ma jirtee. waxaan kuuli saakun bay saddex afar calafiimaadeena ma yarno ciyaali wataan dibadina way saas ma isku bixiy wax la wixiba waata wixii halkaa lagu daadiyey. waxaan u sheegaynaa madaxweynaha sheekh abuur baad u sheegaynaa inay shaqaynaysay ee dowladii ka horeeyna nabeen ayuu halka meesha ayaa halka meel kuma tabaabiyey. waxaan u leenahay waxaan nahay muwaadiniintii waddanka, waxaan nahay raggii u soo halgamay, waxaan u leenahay war intii yaree shaqalahayd ee shaqaynaysay haddii la baabiiyo bal xaggeyd ummadda tegaysaa muwaadiniin u tegaysaa. maanta iyadoo cidan aanu shaqaysanna weelka in halkaa naga yaalo raasigii bisil yaalo ayaana la duliyay cagaf lala jiisay. waxa weeye nin waxnu fika tufanaa weelka yarka leeyaa cabdirashiid baaga weelada cabdilaya ma garansa nin waxnu fika tufan oo labar buu qaraacay wuxuu la markaa war laacaddaas noo daawan kuri labada dibi kuy ku jirtahay war naga daa dariiqyada iyo jidadku way u wanaagsanyihin dadweyne dadweynu inay meel helaan oo meel haw dhigso nimanka guryaha leh ee dhigmiratada ah ee shiil ummadda lacagta ka qaadaya waxa lehe mar walba guriga kiraynaya bannaanada dadka lacagtaa kama lihdin bannaanka waa xaaraan shareecadu way leedahay waa xaaraan lacagta ay ka gurayaan guryaha hortooda. siciid cilmi rooblo oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan ayaa waxa uu sheegay inay dowladda hoose ee caasimada hargeysa ay u samayso dadka meel ay degaan intaanay burburinin ka hor, balse waxa uu sheegay inaanay xaqu lahayn burburin khaliya iyadoo aan u samaynin goobihii ay degi lahaayeen. inaan magaaladeena qurxisano, inay laamiyo iyo waddo ballaarayno yeelato waa waajib weyn. in shacabiga la xasuuqaana oo cagaf la geliyaana xaaraan weyn. sida labada laysu xusinaya waxa weeye, dadkan waa dad weli maynaan gaarin heer aynu sal cale maynaan dhergin, weli dadkeenni waa baahan yihiin. haddaan dadka la geynin meel loogu talagalay in cagaf u la geliya mamuuxu, waxaan leeyahay dowladda hoose intaanan dadka cagaf gelin dadka meel u habee. magaaladana qurxi waa sax, laakiinse dadkaa ka muhiimsan magaalada, dadkaa magaalada ka muhiimsan dhallinyaradaasoo dad ilaa shaqaa iyalba maxaa yada halkaa ku nool, waxaa laga yaabaa waxa ay xasuuqeen in labaatan faamili ama boqol faamili ay ku nool yihiin. arrintan waxaan leeyahay dowladdu ha ka qayso. mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu ka mid ahaa maayir ku-xigeenka caasimad iyo xogayaha fulinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa iyo uu goobtaasi ku sugnaa oo ay isku dayday warbaahinta madaxa bannaan inay wax ka weydiisa arrimahaasi, gebi ahaanba waxa ay si cad u diideen inaanay la hadlaynin warbaahinta madaxa bannaan. isku soo wada duubo ma aha markii ugu horreysay ee dad dan yara laga burburiyo goobihii ay deganaayeen iyadoon loo samaynin haba yaraatee wax sariibada iyo goobo ay ku ganacsadaan. waa maxamed news telefishinka caalamiga ee Karsal TV magaalada Hargeysa.